فحيم أن أجهرين أن وحان كتعسيني يا دكتي سوماليات كل انتي مالتي شراء هاي تقرح يكدع يسكوس كصوبة سواء كلا وحان الله سبحانه وتعالى أن أجبر يينا دكتي كل دوامي إلهي عافيو عاف ما تقدقة دكتي هانتي ذا يحولوا كوب علينا إلهي وبدل خير غبسيو أن هرمود سلام فاونديشن مركز توحى يقرب تاعن تاعي دكتي سوماليات مرحلة كستا يحالة كستا aan ila iyo markii ay dhacday masiibada shalay aan waxaan aan wax la qabannay hay'adda maaraynta masiibooyinka ee dawladda Soomaaliya anaga oo hadda dib u kacayna xaruntii aan wacitaanka dadweynaha ee covid-ka loogu talagalay ee isbitaalka Banaadir sidoo kale abuurnay nambaro ay dadka soo wici karaan oo kuwa gadaasheena ku yaala sidaan la wada socono waxa jira dad badan oo ku dhaawacmay oo yaala isbitaalada magaalada Muqdisho qaybooda kala duwan aan Hormuud Islaam Foundation waxay ugu deeqaysaa dadkaas ku dhaawacmay aan qarax shalay ka dhacay Soobe lacagdan $200,000 aan ugu tala galnay in dadkaasi dhaawac ah aan marxaladii xaalad adag ah haysata aan wax looga qabto aan markastana gurmadkeena intaas buu ka kan doono waxaan garab taaganahay dhamaan dad ka shaqeynaya hawlaha gurmadka iyo samata bixinta masiibada shalay ka dhacday iskuuska Soobe waa ugu horeeyso hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda caafimaadka waxaan Allah subhanahu wa ta'ala aan uga baryayaa kuwa dhaawacmay in Ilaahay caafiyo intii xanuunsatayna intii dhimatayna oo Ilaahay u naxariisto lacagta $200,000 ayaan ugu deeqaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu barakeeyo gurmadka iyo garab istaaga intii nolo baahan yahay iyo waxa kastana diyaar ayaan u nahay insha Allah ta'ala markan waxaan ku wareejinayaa agaasimaha isbitaalka Banaadir.